kulanti wacan mar kale daawadayaal haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha dawladda Puntland ee Soomaaliyeed Dr. Cabdulli Maxamed Cali kaas ayaa wareegtay xafiiskiisa ka soo baxday waxa uu guddoomiye ku xigeen ugu magacaabay degmada Xumbays dikreto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdulli Maxamed Cali kaas oo ku suntan xeer madaxweyne lambar 136 bisha November 13-keedii sanadka 2017 ayaa loogu magacaabay si kumeel gaar ah degmada Xumbays guddoomiye ku xigeen waxaana Axmed Yuusuf Cusmaan si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Xumbays halka Bashiir Maxamed Cali Galla si kumeel gaar ah isagana loogu magacaabay guddoomiye ku xigeenka degmada Xumbays